xaaladda amni ee dalka ayaa kasii daraysa marba marka ka dambaysa gaar ahaan magaalada Muqdisho. Bulshada ku nool magaalada Muqdisho ayaa cabasho ka muujiyay budhcad hubeysan oo bulshada qaybaheeda kala duwan dhac u geysanaya tan iyo doorashada madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ayaa la kuusatay amni darrada. Shacabka magaalada Muqdisho oo marar kala duwan ka hadlay amni darrada kasii daraysa xaafado kamid ah gobolka Banaadir oo ay xirteen budhcad hubeysan ayaa sheegay in aysan cidna dhaafin haddii ay tahay waayeel caruur ciroole iyo cid kasta ay wax ku tumaan inay wadato. Bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa sheegay xitaa in aysan adeega loo diray caruurta aysan cafinayn budhcada dhacna loo geysanayo shacabka gobolka Banaadir waxaana intaas dheer in gabdhaha loo geysanayo kubsi wadareed iyo waliba dil mararka qaarna laga helo wadooyin kamid ah xaafadaha gobolka Banaadir meydka gabdha la horay loo waayay oo la soo dhigay. dadka dhaca loo geysanaya rayidka waxay ku andacoonayeen haddii ay hub ay qaaysitaan ay qaadan lahaayeen oo iska dhicin lahaayeen waxa loo ekeysiyay ciyaal weerada hubeysan aysan qaadan karin wax hub ah oo lagu eedeynayo kooxaha nabadiidka ama al-shabaab in uu ka tirsan yahay qofkii lagu arko isagoo hub sita rayida oo halkay Soomaalida ka tiraada miskiin ba miska la fuula leh. dadka ka faalooda amniga iyo siyaasadda Soomaaliya waxay daliil uga dhigayaan amni xumada ka taagan magaalada Muqdisho iyo qaybo badan oo kamid ah Soomaaliya iyo waliba shabaab oo weerar toos ah ka geysanaya dawladaha dariska la Soomaaliya waa inay wali dawladdu qabyo tahay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo muddo dhaaf ah ayaana isna ku guuldareystay inuu soo dhiso golihiisa wasiirada wuxuu una dhaafay muddadii uu sharciyada u haystay isagoona mar kale ka codsaday xildhibaanada golaha shacabka in muddo 10 casho loogu daray sidii uu soo dhisi lahaa golihiisa wasiirada. xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa magaalada Muqdisho iyagoo ansixiyay codsiga uu soo gudbiyay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay in muddo 10 casho loogu dar xilliga uu soo magacaabayo golihiisa wasiirada. kulankan oo shir gudoominaysa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Saacid Xaaji Samatar ayaa waxaa soo xadiray 145 mudane waxaana xogayaha golaha shacabka Cabdikariin Xaaji Buux u akhriyay golaha shacabka ee hortooda isagoona codsiga uu soo gudbiyay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. intaasi kadib xildhibaanada golaha shacabka ayaa codka gacantaaga u qaaday codsiga ugu yimid Ra'iisul Wasaaraha waxaana ogol u codeeyay 144 hal mudane ayaana ka aamusay mana jirin xildhibaano diiday. gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ana gudoomiyaha gudoomiyaha golaha shacabka Saacid Xaaji Samatar ayaa sheegtay in sidaas uu ansax ku yahay codsiga Ra'iisul Wasaaraha inuu muddo 10 casho loo kordhiyo waqtiga uu ku soo magacaabayo golihiisa wasiirada. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo loo magacaabay 15 bishii la soo dhaafay ee June ayaa laga sugayaa 10 cisho ee soo socda in gudahooda ku soo magacaabo golihiisa wasiirada isla markaana uu horgeeyo xildhibaanada golaha shacabka si ay u ansixiyaan.